شركه جرايد وكو سابسن ياي بريها سا ولا سوتان با وحا بريها امده الصوماليه اي سي ادا او ولا عسنايين حالده ودلكو مريو غارهان شركه ودتشيق قرن اي مدش قرن كصوماليهت او غفرمي عاصمه دلكا اي جمهوريه الصوماليه waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo tanaasulad badan ka sameeyay shirarkii isdaba jooga ahaa ee looga arrinsanayay habka doorashada dalku aadayo sida markii laga soo bilaabo shirarkii ka soo qabsomay samareeb 1 samareeb 2 samareeb 3 ee shirkii ka qabsomay ama ku qabsomay caasimada dalka ee Muqdisho Villa Soomaaliya 17kii September oo ay meel mariyeen dhammaan labada aqalba oo dhammaantood u tanaasulad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka sameeyay si ay u meel maraan. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha siday ahayd u ayiday dhammaan qodobadii ka soo baxay shirkii guddiga farsamada ee heer wasiir ee ka dhacay magaalada Baydhabo caasimadda ku meel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhammaan ay wada aqbaleen go'aanadaas ee ka soo qaybgalayaashi oo dhan, waxaase isweydiin mudan haddii wakiiladii dowlad goboleedyada ay wada saxiixeen kuna saxiixeen amarka iyo wadatashiga madaxdooda. Maxaa maanta halaabay oo shirka ay isugu uga soo qaybgal laayeen ay u saxiixi laayeen? Arrimahaas ayaanu qodobeynaynaa. Kow, waxaan mar kale madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa maalmihii uu fadhiyey teendada qaran, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka kaceen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu muddo 4 cisho ah uu ku kalahayay xarunta shirka wadatashiga qaran isagoo xafiiskiisa Villa Soomaaliya uga tegay in uu ka mira dhaliyo shirkaas. Weliba isagoo si niyad sami ah u walaal erga dirsaday si ay ugu qanciyaan saaxiibada dhiggooda ah shirkaas qaran ka soo qaybgalkiisa. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka rajaynayaan walaalaha shirka ka maqan inay si niyad wanaag ah uga soo qaybgalaan, misna u saxiixaan heshiiskii Baydhabo lagu gaaray si Soomaaliya doorasho xor iyo xalaal ah ugu dareerto. Laba, waxaa beriyan arkaynay diblomaasiin ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo in badan wada shaqeyn wanaagsan ka dhexaysay ummadda Soomaaliyeed ay rabaan in dalka Soomaaliya ku maamulaan Twitter iyo baraha bulshadeed qaybaheeda kala duwan. Waxaan wada ognahay in dalka Soomaaliya ay hay'adihiisa dastuuriga ah ay u wada dhan yihiin, misna ay u wada shaqeynayaan si fashinala, siday iyaguba marar badan ka markhaati kaceen. Waxaan wada ognahay Soomaaliya marna suurtagal kama ahayn in baraha bulshadeed lagu xukumo sinaba, sida Twitter iyo baraha bulshadeedka baryahan soo yaraa baxay lagu caanbaxay in lagu maamulo meelaha qaarkood. Annagoo og Soomaaliya inay leedahay hay'ado ilaaliya sharafta, karaamada iyo madaxbanaanida qarannimo, waxaan ka rajaynaynaa saaxiibada Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed mar walba ugu mahadceliso kaalintooda lama ilaabaanka ah inay ka mid noqdaan kuwa wax ka ilaaliya qayimka, qabka, xasiloonida iyo madaxbanaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa iyadna sidoo kale ayaan daraa in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saaxiibadeennada ah walaalaheenna in ay sheegeen shalay in ay petition qoriyaan gudoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ugu hortagayaan shaqada iyo howl maalmeedka baarlamaanka si ummadda ayan tallaabo u qaadin haba yaraatee. Waxaan saaxiibadeen u sheegaynaa in baarlamaanka ku shaqeeya habka dimuqraadiyadda ah oo inta yar ee inay u hoggaansato ay tahay aragtida inta badan majority defeats minority. Waxaan si walaaltinimo leh oo saaxiibtinimo leh oo kulliignimo ah uga codsanaynaa
إن أي إلاليان قلبية ضدكي صوت دورتي أصو وكيشك من نقشدة برلمانك جمهورية فدرالك سوماليا بانتا ربنا إن لا تحقليو تنازلاتك مدحويرها إي ربطانك شعبك سوماليا أفر وحن رجيننا إن شركة ونقضو مرد لل أو قلبية ولا لها إسوكينا نتيجة أمدا إكسو جيسرو إكسو بحو سيلو غارو دورش حرية حلالة وأمد أودن تاي وأمد أمد أمد الصومالية دمان إقلبي ود كحردن سجيان إلى لين يان دور يان إنه شركة كسبه وحقلبي ود أول أحسن بدل ما دحوينا حديث الله سبحانه وتعالى كما يلي وشركة نقد كوي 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 هراء كله أو فشلمه وحسي سدان كأجل حصن هري مر البطن نكوي دي سنة إن أتكسر إليسه oo ku soo celiso talada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee dalku aado doorasho qof iyo cod ah anagoon marnaba ku hadleynin ama ka hadleynin sheegaynin wax la yiraahdo murdukurin haba yaraate dalku doorasho ayuu aadayaa dalku doorasho aadayaa qof iyo cod ah oo raali laga wada yahay shacabkana tiigsigiisi iyo tilmaamihiisi ay nagu soo mataqana إجمالاً إن الحكومة اللي برنامج جمهورية الصومالية أيار فلنا مر صحفيات كارلس نقول ما ذي وبالله التوفيق. Premier Wallet وابليكيشن عصوب أو كوكين Premier Bank فإذاين كPremier Wallet وها كمدة وادسكدي وانجلين كرتا أديجو جوجا جوب تابا دت كان أكونت كولهين بنك Premier واي اسكدي وانجلين كران Premier Wallet دكان ماذا يجنع سيادة كلا دوان أياد وحوجا إيبسن كرتا. lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet